wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Qadiijo Maxamed Diiriyo oo maanta shir jiraayid ku qabatay maanta magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u shaacisay isku aadka kooxaha ka qaybgalaya koobka maamul goboleedada dalka ee ka furmaya 8 Disembar magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qadiijo Maxamed Diiriyo ayaa sheegtay in ay diyaariyeen qalabkii lagu qaban lahaa koobkan isla markaana maalinta biri ah ay ka qaybgalayaan kooxaha matalaya maamul goboleedada dalka biri uu magaalada Muqdisho ugu furmi doono. Siminaar waxa ayna sheegtay kooxaha ka qaybgalaya koobka maamul goboleedada dalka ayaa loo qaybiyay 2 gruub, halka gruubka A ay ku wada jiraan kooxaha ka qaybgalaya koobkan maamul goboleedada dalka. Tahay waxa dhacay qorituurkii isku aadka kooxaha oo aad arkayseen qaabka uu u dhacay. Waxaa ku xigay qaybta labaad agabkii sportiga oo aad arkayseen qaabka aan u wareejin. Dhammaan hawshan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho oo furmaya bisha 7-deeda waxaa mas-uul ka ah maamulkiisa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga oo dhinaca farsamo ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 6-dooda 5-ta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waa tartamayaasha tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Berri oo bisha 6 tahay waxay leeyihiin seminar ama workshop, waxaana ka soo qayb galaya min 3 xubnood oo ka socota dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qabanayaa. Sida qaabkaas uu u socdo, waxaa jira oo aan ku soo daray kana codsaday odayaal isboorti oo dalka gudihiisa hadda ku sugan oo isboortiga Soomaaliyeed, guddiga olombikada qaranka Soomaaliyeed, iyo ciyaartoydii hore iyo kuwa hore u joogay oo noqonaya guddiga abeelka ama racfaanka. Waana guddiyada aan magacaabay. Koobiga magacaabista guddiyada ay qaabka ay yihiin waxaad la wadaagaysaan wasaaradda agaasimaha guud oo idin wada siin doono. Wuxuu kaloo idin siin doonaa jadwalka cayaaraha 7-da bisha furmaaya oo u dhacaya sidan hortayda taalla oo aad kulligiin ka wada helaysaan koobiyaasha. Si kastaba ha ahaatee, koobkan ayaa waxa uu furmi doonaa 8-da Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2017, waxaana lagu daahfuri doonaa Banaadir iyo Jubbaland, kulankaas oo noqonaya kulanka ugu xiisaha badan isla markaana dadku ay aad u xiiseynayaan. Mahad Xasan Cabdi Maato, Wakil TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.